kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha goorahan oo kale ayaynu ka maqadnaa halkan waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan sheekooyinka aynu kusoo qaadan doono maanta barnaamijka waxaa qayb ka noqonaya tartanka Euro oo maanta la soo gabagabeyn doono xulalka u soo baxay tartankaasi iyo sidoo kale kulamada caawa laga ciyaaraya tartankaas aan barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa kama marna wararka suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub maanta kooxdaada ayaan sidoo kale barnaamijka qayb ka ah qodobada aynu kusoo qaadan doono farsamadii kaamiraduna waa Fuad Maxamuud Maxamed Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay haddii aynu ku bilownana wili waxaa soconaya tartanka Euro 2020 iyadoo xulal tartanku ay goorsii horeystayba ay xaqiijisteen booskooda wareegga 16 caawa tartankaasi gruubyadiisa la soo gabagabeynaya kulamo xiiso badan jiro marka tartanka intuu gruubyadiisu aysan dhamaanin xulala jiray oo goorsii horeysay ba xaqiijistay booskooda wareegga 16 ilaa hadda waxaa jira xulal u soo baxa marka laga soo tago kulamada caawa la ciyaarayo marka xulalka tartankan goorsii horeysay 16 gaar waxaa qayb ka ah xulka qaranka kubadda cagta Italy, Wales, Switzerland, Belgium, Denmark, Netherlands, Austria, England, Croatia iyo Czech Republic. Sweden iyo France caawa labada group ee ciyaaraya ay qayb ka yihiin yani France groupka ugu dambeeya tartankan F oo qayb uu ka yahay xulka ugu horeeyay groupkaas boos ka xaqiijistay wareegga 16 ku qayb ka yahay Sweden sidoo kale sidaas oo kale marka caawa kulamada laga ciyaarayo marka Sweden groupka ka socotay France groupka ka socoto xulalaha laga sugaa bis intaas ayaynu ku yihiin marka kadib waxaa bilaabanaya sidoo kale tartankan in wareegiisa 16 kala guda galo marka caawa tartanka la soo afjaraya oo kulamo xiiso badan jiro waxaana qayb ka ah groupka iyo kulamo laga ciyaarayo iyo sidoo kale groupka F oo ah groupka ugu dambeeya ee tartankan groupka iyo kala markaad eegto kala xulalka ku jiro oo ah Slovakia, Spain iyo sidoo kale Poland iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Sweden booskiisu asay shaki kaga ma jira laakiin Spain, Slovakia iyo Poland oo kale dhamaantood caawa rajo wada leeyihiin marka waa labadii group ee tartanka caawa laga ciyaarayo kooxuhu aad ay u qasan yihiin gruubyadaas marka loo eego yani natiijooyin ahaan ay iska daba dhow yihiin xulalkan marka caawa Spain oo kale labadii kulan oo soo ciyaaray barbardhac soo dhaafi weysnaa Slovakia iyo Poland oo kale ayagana natiijooyin fiican ay ka heestaan tartanka marka caawa hal xulaa groupka laga sugaa marka laga soo tago Sweden oo kale marka caawa Spain waa loo yaabaa xul weyn waaye waxa qayb uu ka ah xulalka loo saadaalinaya tartankan guuleysigiisa marka caawa Spain dagaal xoogan ay wajihi doonaan marka waxayna wajahayaan xulka qaranka kubadda cagta Slovakia dhankiisu rajo ka leeyahay tartanka inuu soo ciyaaro uu gudbo wareegiisa xigay ee tartanka 16 Sweden rajo fiican ay leedahay Poland ay ciyaaraysa marka groupkaasi kulamadaasi caawa ka jira dhamaantoodna kulamadan hal waqti soo wada galayaan groupka marka loo eego oo kale groupka iyo kale waxay soo galayaan kulankaas 7 fiidnimo yani xilliga Soomaaliya oo kale waqtigaas ayaa laga daawan karaa kulamadaas caawa groupkaas laga ciyaarayo waan arki doonaa xulka qaranka kubadda cagta ee Sweden groupkan ka soo raacay sidoo kale waxa si gaar ah isha looga hayaa kulankan groupkan iyo kale xulka qaranka kubadda cagta Spain tartanka duu isagaaro ceeb ay ku noqon kartaa xidigo waaweyn oo miisaaniyad kale kubadda cagta metelaya xulkaas Slovakia iyo Poland oo kale marka la barbar dhigo Spain oo kale wuxuu ahaa fursad fiican uu ka heystay groupkan laakiin waxay u muuqanaysaa in aad uu kaga faa'iideystay laakiin caawan arki doonaa Spain waxa uu groupkan uu kala yimaado ama tartanka hadii uu isaga hari karayo groupka F oo ah kulanka ama groupka ugu xiisaha badnaa tartankan Euro 2020 waxa uu ahaa group kooxo waaweyn xulal waaweyn la isugu aruuriyo oo kale in Jarmalka, Faransa iyo Portugal hal group la isku geliyo oo lagu dhex tuuray xulka qaranka kubadda cagta ee Hungary Portugal oo doonaya tartankan inuu difaacdo Faransa oo ah championka koobka adduunka Jarmalka oo ah xul kale awood badan groupkan ay ku wada mideysan yihiin Faransa qodiisu wuxuu qayb uu ka yahay hadda xul booskiisu shaki badan uu ka wajahin oo kale laakiin Portugal iyo Jarmalka iyo sidoo kale Hungary oo kale Hungary tartanka rajo badan kama laha laakiin Jarmalka iyo Jarmalka iyo Portugal caawa aad isha looga hayaa natiijooyin kale imaan karaan marka groupkan sida isku wajahayaan hadii aynu fiirinana wuxuu ka tirsan yahay groupka F kulamo xiiso badan caawa ka dhacaya waxa isku wajahaya Jarmalka iyo Hungary Jarmalka marka la yiraahdo Jarmalka Hungary wajahaya waxa rajo fiican ee kaliya oo kale inay soo dhaafi karayaan Jarmalka awoodiisa Portugal oo soo tijaabiyo soo dardaray laakiin ay xusid mudan tahay in kulankii furitaanka ee tartankaasi
guuldaro uu dirqi ah uu kala kulmay Faransiiska marka laakiin Jarmalka Portugiis oo soo dardara caawa Hungary wajahaya kulanka ugu xiisaha badan tartanka aad isha lagu wada hayo Ronaldo xulkii ugu badnaa Yurub uu metelay uusan gool u ka dhalenin waxa u dhaxeeya Portugiiska iyo Faransiiska marka Portugal caawa isha lagu haya Ronaldo sidoo kale isha lagu haya Ronaldo waxa lahaa waxay ahaayeen labada xul oo kaliya oo Yurub oo ka dhisan uusan gool ay ka dhalenin Spain iyo France waqti badan wajahay afar kulan oo Jarmalka wajahay laakiin uu soo afjaray kulankii ugu dambeeyay ee guuldarada ay kala kulmeen oo gool u ka dhaliyo goolkii furitaanka ee ciyaartaas marka France caawa soo afjari kara leeyahay record xumadaas ka yeesata xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska in kulamo badan uu wajahay laacibku uusan gool ka dhalenin waxa leeyahay taasi caajis ay kaga muuqataa leeyahay Ronaldo laakiin Ronaldo wax kasta ka filo waa Cristiano Ronaldo markii la yiraahdo Ronaldo shabaqa wajahayana waxaad ugu fududaan leeyahay marka caawa Ronaldo iyo xulkiisa qaranka ee Portugal isha lagu wada haya waa xulka sanadkii hore ee tartankan ku guuleystay marka caawa xulkiisu uu soo saari karaa wareegga 16 in tartankan ay u gudbaan kulamadaas xiisaha badan ayana caawa tartanka Euro laga ciyaarayaa si guud hadii aynu u dulmaran yani ciyaarta waqtigan la daawan karo oo kale Jarmalka iyo Hungary ciyaartoodu dhamaan waxay soo dhacaysaa in groupkan F afarta koox ee ciyaaraya 10 fiidnimo ee soo dhacaysaa ama 4 saac oo kale Hungary iyo Jarmalka isu jaaya Faransiiska iyo Portugal kulanka ugu xiisaha badan Portugal iyo Faransiiska oo dhaxmari doona in arki doona natiijooyinka ku soo baxa barnaamijyadeena dambe iyo ku soo qaadan doona wararka suuqa waxyaabaha ka cusub maanta sportiga hadii aynu fiirinana kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku soo biirtay xiisaha loogu jira laacibka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Jack Grealish 25 sano jirkan qaab ciyaareed fiican oo kooxdiisu ku haystay hadda England oo sidoo kale qayb uu ka yahay xulal xidigaha ku metelaya tartanka Euro marka Manchester City laacibkan aad loo la xiriirinayo Pep Guardiola kooxdiisu isbedel badan uu doonayo in xil ciyaareedkan uu ku sameeyo waayo kooxda Chelsea finalka tartanka Champions League kaanata marka Pep Guardiola wuxuu doonayaa kooxda in xidigu ku fasaxo xidigu weyn oo keeno kooxda marka Jack Grealish wuxuu ahaa xidigaha afka hore kaga jira yani xidigaha uu doonayo liiska hore ayuu kaga jira Jack Grealish marka hadda waxa leeyahay kooxda Chelsea Tuchel oo ku soo biiray leeyahay laacibkan kooxaha doonaya marka laakiin wararku waxay sheegayaan in laacibkan Aston Villa qudhiisuba uu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxa leeyahay in Manchester City uu ku biiro Harry Kane uu yimaado kooxdaas waxay noqon kartaa xul afka hore kaga wada ciyaarayaan xidigo reer England oo kale Phil Foden Harry Kane iyo Jack Grealish waxay noqonaysaa aad isku fahamsan oo kale kooxuhu Premier League ay ku dhibaatoon doonaan in afkaasi celiyaan waa hadii Manchester City labadaas xidig ay la soo wareegto wararka kale suuqa hadii aynu fiirinana maanta majalladaha ay ka qoriyaan kooxda kubadda cagta PSG-na waxa ay doonaysaa la leeyahay ama aad laacibkan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo kale Kylian Mbappe wuxuu qayb u ka yahay xidigaha waaweyn ee kooxdaasi mar walba laacibku wuxuu wararku suuqa ay sheegayaan in kooxdu iska tagi karo marka hadda waxaasi oo dhan waa ay soo dhamaadeen Kylian Mbappe kooxdiisa asiga weydiistay in la fasaxo wuxuu doonayaa in koox cusub oo ku biiro marka laakiin waxa xusid mudan in laacibku qandaraaskiisu intaas uusan ka keenin uu dhamaanayo oo xagaaga soo aadan markii la gaaro oo kale marka PSG wax walba xidigan ay ku qancin kartaa ay sameynaysaa waqtigan annaga inta maanta barnaamijka ciyaaraha tan iyo kiisa xigeentaan ku kulmi doonaa manala